iga ee dhibaatooda haysata aad u tukanaysaa oo Alla baryaysaa adigoo waddankaaga oo dhanbima u wanaagsan yahay waddadana islaamka haday ku dhacdaa Alla baryaysaa waxa la doonayaa sunnihi nabigeena kaleey afdalu salaatu wa salaam waxa lagaga tukan jiray malikul habasha kolkii uu dhintay nabi maxamed wuxuu kaga tukaday madiina sidaasaa la isugu tukanaya oo la isugu ducaynaya oo la wada socdaa madaalimta la iska ilaaliyo caruurta Allah ay noo hagaajiyo sanadka anigu intii aan soo gaaray de google malaha de nimba intuu jiruun buu ka waramay was intii waa kii ugu daraa ee soo mara intaan anigu garanayo waayo bishii sideedaad inagoo ku jira ayaa beeruhu sidii kaliishii loo rogay wali u rogay yihiin innagoon meel kale eegin cirkuna sanadku ugu tus badan yahay oo maalin walba wuu buuxaa waxaa layna tusayaa muxuu dhigi gabi cirka meel dushaada ilaan duuxin lama gaadhin waxa weeye ilaahay wuxuuna tusayaa inay raxmadiisii diyaar tahay laakiin xaggeenna ay wax ka sii yihiin lana doonayo inaynu inagu noqonno oo aynu xagga ilaahay u noqonno ambiyada haddaynu fiirsanno nebi kastaa wuxuu lahaa uu qoomkiisa sheegayay yaa qowmi istakfiruu rabbakum tuma tuubuu ilayhi qoomkayow tolkayow ilaahay u noqda oo istikfaar la yimaada layaal maanta ilaahay baynu u soo baxnay halkan waxaynu isugu nimi inaynu ilaahay barinno oo aynu ilaahay weydiisanno duruufaha noloshee adag ee ilaahay sababay inaynu ka ducaysanno oo ilaahay weydiisanno inuu naga soo furto roobdoonta inuu ilaamino baynu maanta gobolka oo dhan runtii laga tukanayaa ugu horreyn de ilaahay baynu weydiisanaynaa waanada iyo wacdiga culimada inuu inoo weeleeyo innagana inaga dhigo kuwii ku waana qaata mar labaad ilaahay waxaynu weydiisanaynaa imaatinka inuu u nimi aynu isaga dartii u soo baxnay inuu ilaahay noogu soo naxariisto dhibaatada jirta walaalayaal layskaga warrabi maayo runtii sidaa uu sheekh mahdiba sheegayey waqti aad iyo aad u adag baynu ku jirnaa waxa laga yaabaa magaalada dhexdeeda dareenku inuu yaryahay laakiin qofku markuu miyiga u baxo ayuu dareemayaa culayska iyo duruufta runtii dhulkeenii ka taagan aad iyo aad bay inoogu adag tahay abaarta dalkeenna guud ahaan ka taagan iyo gobolkeenna gebileyba waqti adag baynu ku jirnaa sixir barar isagoo uu jiro oo dagaalada adduunyada ka dhacay isbedeladaasi ay sababeen ayaa haddana aynuugu biirtay roob la'aantaas dabadeedna culays aad iyo aad u weyn baa dadkeenna ku yimiyo nololeed culayskaasi waxaynu u baahannahay dad islaama baynu nahay ilaahay uu inoo sheegay wax kastoo inagu yimaado oo dhibaatii inay tahay wax gacmaheena aynu ku kasbannay marka koow inaynu fahanno inaynu ilaahay u noqonno oo nin walba toobad keeno oo aynu ilaahay nidhaahno ilaahow duruufaha adag naga soo saar runtii culays aad iyo aad u weyn baa miyiga ka jira oo aan beryaha iyo beryaha ka dhicin waa run alxamdulilah ilaahay xalin roob buu inoo shubay ijaaroo kaloo meelaha ugu adaga roobdoon bay ayay tukadeen inaga horteen xalay ijaaray ilaa eeriyadeedaas oo dhan roob aad u wanaagsan baa ka da'ay ilaahay subxaanahu watacaala dee waxa weeye waa koladii la tukaday oo ilaahayna roob inoo shubay waa alxamdulilah hase yeeshee dee duruufta taagan inaynu idhaahno yaan la tukano salaadii hala baajiyo dee aqli ma ah ilaahay mar walba waa inaynu u mahad celinno mar walba waa inaynu u mahad celinno ilaahay barinno weydiisanno duruufaha runtii intaa ilaahay roobka siiyeyno inuu sii wado intaanu gaadhinna inuu ilaahay roobka siiyeynu rajaynayna inuu ilaahay weydiisanayna insha allahu tacaala haddii dadku ilaahay ka baqan waayo wax kale oo ay ka baqdaan baa lagu salidaya qofku hadduu alle ka baqan waayo wax kale uu ka baqdu baa lagu salidaya naftaada gaajaa lagu saliday cabsi baa lagu saliday col baa lagu saliday uxun baa lagu salidaya laakiin qofku hadduu alle ka baqdo cabsiyaha kale oo dhan ilaahay baa kaaga filan cabsida kale oo dhan ilaahay baa kaaga filan marka ilaahay aan ka baqanno toos u noqonno ilaahay meel wax nooga dooni maayo inagama foga wuu ina maqlayaa marka ilaahay aan u noqonno oo iimaankeena aan xoojinno waxbay inaga xumnaayeen wasalaam ninkan miyaan ku yidhi abaartani waa sideeyoo abaar madow baa la yidhaa buu yidhi daruurtiioo halkan u soo joogta oon da'aynuun abaar cad baa la arki jiray buu yidhi waa abaar madow ilaahay horta abaarta ha inaga soo jabiyo sidaasoo ay tahay ayaa haddana inaka iyada oo meelaha qaarkood oo gobolkeenna ka mida ay loodu oo daqallalan cunayso ayaa haddana la inagu soo guuray
وأنه إن بدن لنا الحمد لله رب العالمين تاسا وحلينا سومودي صارت لي هي مسؤولته شاغان ورتدت كاسو غورتدا اه انغا نف ان صوبدا انه ان انغا انبا روبدو صوبخني ما همركي اوغو ريسه لا انه يماده اما هر هر لا انه يمدو اينو سو دوينو لا انغا ما حد شيكتي او اينو لدنين با جيرتي ما انت نتا اينو هينا وحل سومودي وحي أي نهينا إلى هيبة إنه قلنا حريصنا يدت كاسيا لسود ويو أو هالله فصح وحي الله يو قدومي هالقبل كقديبو مكعبي أبارد أول بوين ولا هانش إنه مركز سدنا وكله نقول عيا قديو أنت مالك على وحي نوقع يوم من يان إنك إنك عايز سوت الشن تري قدي داسي هوش بيج بلابي سا مقالة يوالله يسكت الشن يا نكي وحي استو وحبال لقاه دوني يا arintan ha loo diyaar garoob aad ilaahay barino oo gacmaha hoorsano isagoon badhibaatadan taagan inaga saari kara marka inagana waxa leenoo baahan yahay sida culimada iyo madaxdi dawladda iyo dadkii goor soo dhana idin sheegay war maanta maalin wax la kala la xajcelaysto maaha in la sunna xaristo qof qofka baahan u ogaado xaalad adag ba jirta runtii inagu roob baba inay helayaan laakiin meelo aan roob helin ba jira hadii magaalada gudaha roob ka helay meelahan miyiyada inoo dhow iyo tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkeena ka tirsan intaba abaar ba ka jirta baahsan runtii marka in la sunna xariisto la iska warhayo inaguna aynu gurmano wixii aan qaban karno waan qabano baynu isugu nimid ilaahayna aan barino ilaahay baa inaga saari kara abaartan hadaan awdal roob helin umrad jahilin intay gabi la heshaan waxina tarmayso marka ilaahay wax ka baranaa marka koobad roob caam ah oo waddanka Soomaaliland iyo umada Soomaaliyeed ba hela in ilaahay ina siiyo oo abaarta aan kaga baxno dhibaatadaana ilaahay inaga saaro baynu ilaahay weydiisanayna hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland